caafimaadkiisa iyo xafladda maanta aynu fadhino iyo dugsiga iyo habsami socodkiisa ay nooga waramo maamulaha dugsiga gelli ka dambe gabdhaha maamula Cumar Ibrahim Fariid baan leeyahay ku soo dhawow maanta oo ay bishu tahay 13 bishii Muharram 1404 oo waafaqsan 27 bishii 7 2023 waxaan maanta halkan u fadhinaa inaan shaacino oo xafladdiisa aan u fadhinaa imtixaankii sanadkii ina soo dhaafay oo waxa weeyaan sanad dugsiyadkeenii hore gabagabadiisii iyo arday waliba natiijada iyo meesha uu gaaray ayaan maanta u fadhinaa oo isku nimado bilanteen u ahayn marka Ilaahay baa mahadle subhanahu wa ta'ala ila soo gaarsiiyay inagoo caafimaad qabna inaan isku nimaadno mar kale fasax aan soo qaadanay dabadeed asbaabo jira darteed baan iskugu dhaweynay oo tijaab aan qaadanay sanadka markay imtixaanka la sheegsheego iyo soo gelidu inay isku dhawaadaan oo ardaydii kulba la soo celinayay markaan muddo wadno haddana la wareegay kaale imtixaanka balan ii sheegayay yaan fasax xagga hore aan ka wada siinay marka maadaama kulli ardaydu qofkii fasax tagay iyo qofkii meel tagay uu soo diyaar garoobay oo iskuulkii la gelayo waqtigaas aan ku beegnay in xafladdiina loo qabto ardaydu qof waliba uu ogaado meeshii uu gelayay sanadkii dhawaa 2023 sanad dugsiyeedkaasi aan soo gabagabeynay waxay iskuulka tiradiisu ahayd 2740 gabdhood sidaan ognahay waa laba qaybood waa qayb wiilala iyo qayb gabdhaha markaa aniga anigu halkan waxaan u fadhinaa xafladdii gabdhaha gabdhuhu waxay ahaayeen marka ilaa 8 lagu daro ilaa 740 gabdhood bay ahaayeen 677 arday ayaa imtixaankii u fadhiistay koowaad ilaa toddobaad marka imtixaankaasi insha Allah imtixaan markii u dambeeyay uu la qaaday ma u ahayn siduu waalidku ogaa ama aad ka warqabteen teermka hore 2 imtixaan baan galay teermka dambena 2 imtixaan baan galay imtixaanada badan ee la gelayay waa kuwa ardayga mustawihiisa lagu ogaanayo lagu qiimeynayo qaabkii la rabay inuu u socdo iyo in kale runtii macallimiinta iyo waxa weeyaan waxay la wadaagaan waalidiinta ardaygoodu meesha uu marayo waalidiin badan oo nagu xidhnaa oo iskuulka ku xidhnaana way jireen oo taa xataa loo yeedhin ardaydooda waxa weeyaan warkooda had iyo jeer ogaanayay oo ardaygay halkuu marayaa lahaa way jireen macallimiintana dee saa sheekhu inoo sheegayo dadkaasaan wax baranaa intaa leeg dadka intaa leeg waxa weeyaan cilmi keliya maahe waan waanidaysaan waxbaad u sheegaysaan ilaah agtiisa wax weyn baa idin yaalla haddaad mushaarku yar yahay ilaah agtiisa wax weyn dhiganaysaan wax weeyaan maanta intaasoo akhlaaqdooda la toosiyo oo wax la baro oo sidaa sheekhu sheegayay 5 qodob ee maanta sheekhu nigalaad uu laga dhisa xitaa dee waxa weeyaan wax weyn baa runtii noo yaalla ilaahayna subxaana wataala miisaanka xasanaadka inagu daro assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu dhammaan ardayda sharafta leh waxbarashada ku soo jirtay sanad dugsiyeedkii 2023 una gudbaysa sanad dugsiyeedka 2023-24 waxaad leeyahay aad iyo aad baad u salaamantihiin waxaa kaloona aad u salaamayaa waalidiinta iyaguna ku dadaalaya ardaydooda ee doonaya inay meel sharaf la gaadhaan waxbarashona uga tagaan dhaxalka ay uga tegayaana uu noqdo waxbarasho iyagana aad baan u salaamayaa waxaa kaloona aad u salaamayaa macallimiinta iyaguna hadh iyo habeen goor iyo ayaan u taagan sidii ay ardaydaasi aqoonta ay xambaarsan yihiin ugu gudbin lahaayeen noloshoodiina ilaalinaya halkaa imiga laga warramayey ee laamida laga sameeyey xiisadii markuu ka soo baxo aan nasanayna hareeraha ka taagin waxa weeyaan macallinka ardayga iyo waalidku maxay shuraako ku yihiin waa su'aal weyn oo meesha idin taalla weyn waxa shuraako lagu yahay
oo iskuul ka dhan loo dhisay oo guriyahaas u taagan yiin ilmaha yar ee sabiga ee uulada soo galay ilaa 8 soo gaaray in la tarbiyeeyo waxbarasho fayow oo caafimaad qabtana la siiyo waxay ku iimanaysaa cooperation ka aan soo sheegnay ama iskaashiga si aan soo sheegnay inuu si fiican u shaqeeyo haddii waalidku ubadkiisa ka warhayn waayo oo uu gacanta hayn waayo oo uu macallinka uu iman waayo oo oran waayo maanta macallinow ardaygaygii waxaanaa ku yimiday oo waxbarashadii maaragtay intana hoos u yar dhacdee maxay ku timiday anu macallinkii weydiinaynin ee jeel ahaan laysaga soo diro waxba ka ogaan weydo waxa weyn ardaygu inaga lumaya waalidow waxaan idin leeyahay ardaygaa yar sidaan tarbiya fiican oo taa islaamka ehe sheekhu ka hadlayey aan u siin lahayn maamuluhuna idinku hanuuniyey aan u siin lahayn ee uu waxbarashada u qaadan lahaa akhriska iyo aqoontiisuna kor ugu kici lahayd falowgeed inaan qabanaa lagama maarmaan wey nabigu muxuu yidhi ittaqi illaha xaysumaa kunta waatbici sayi'ata alxasana tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan calayhi salaatu wasalaam kula dhaqan dadka yacni akhlaaqad fiican dhaqan wanaagsan yacni waxa weeye mucaamalo fiican raxima allaahu imra'an ida samaxan ida ishtara samaxan ida iqtada nebigu u duceeyey qofka si fiican dadka ula dhaqma kolku wax soo iibsanayo kolku wax iibinayo kolku hadlayo kolku dadka ag marayo ulo fiican baa meesha maraya waa in la yidhaahdo oo ahlu khayra waa in la dadaalo oo maarata akhlaaqadiina aan hagaajino oona akhlaaqadii nebiga kale ka dhigna calayhi salaatu wasalaam jasaakum allahu khayra waxaan in rajaynayaa mustaqbal fiican iyo wanaag badan iyo insha allahu tacaala dadaalka oo intaa kasii kordhisaan ilaahayna waxaan weydiisaynaa inuu inaga dhigo kuwii xaqiisa xaqa ilaahay garta xaqa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo xuquuqda aan sheegnay oo dhan kuwa garta allah inaga dhigo ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى نور على مر الزمان تألقا الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله إلهي يا مهر له إن نقول جمعيي مكان كان آدك وقروح البضن إن نبغو جوبنا حفلة دي سنة دوكسياتك إن أرضي داسي سنة دوكسياتك صورة بيستي أرضي دوبي بن كعب هنيئا لكم بان الله هيدا مانتين ما شاء الله أبي بن كعب رنتي هنا أبي بن كعب إسكول كان أبي بن كعب كل لي أنا حسوس كراي يقول لي هاي وأنا إسكول كا إن مرك أنت لا أساسي مدري بربركا دولة نمط وعيد عضي إن أي مادين مكا تربضا ومالا بلا وحبس وبرتاي وعلم ذا وين ما تلقى فرداي كم ذيهن مقدشة كنا غي مادين أنا ورد حفرنا مدرسة لا يراهدو أبي بن كعب ومدرسة قرآن إن إلا قبل أبي مركا إن لا برا أرد دينا إن بن القرآن كلية إن ما ملاش ما تلقى فريا إن أي بلا بين يين كلو كم قنبة إن لا برتو قرآن كأي أخلصك مدرسة دي أبي بن كعب إيه هو رئيسي بورما كبلا بنتا إن أرد كرو كو أما كايد أما لبا إن مدرسة دي كبلا ودي أيوة حلاق رح قري أرد يير يرى iyo dad waaweynba in la baro qoraalka iyo akhriska culimada baan halkan noo fadhida sheekh durda ka mid ahaa axmed saleeban maxaan ku dhahdaa tubeec cumar fariid yacni culimadii markaa nooga timiday muqdisho iyagoo dhalinyaro ah may ahayn odayaasha maanta aad arkaysaane dad da'yaro oo dhalinyaro ah oo kolkaa ama jaamacadaha ku jiray ama dhammaynayay ama ku dhawaabay ahaayeen waqtigaa waddanka burburay ayay waxay ka qayb qaateen inay waddanka iyagu markaa dadkii akhlaaqadooda iyo diintooda soo dhisan dad culimaabay ahaayeen maasha allah
runtii aasaaska ay bilaabeen Ubay ibn Kacab waxaan arkaynaa maanta halkay gaadhay ma sha Allah wax lagu farxo ilaa muddada aad ku fog dhowr iyo sagaashankii ilaa maanta macallimiin iyo maamulayaal aad u tayo badan